بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادا كو سو دوادا هقبتر اسكول اوف انجليش مانتا وحان ادين هاينا عشر آدي آدي حيسا بضان واشيكو وحينا شيكادا اندح مريسا The Lion and the Rabbit والباح اي بكايلو مانتا مركا شيكا او حيسا بضان واي وحينا كو سابسان تاي لباح iyo bakaylo sheeko dhex maraysa way bakaylihi waa kana libaaxina waa kana labada dhinac kala fadhiyo marka insha Allah bal sheekadu maxay tahay casharka ayaan ku arki doonaa fadlan hadii ay tahay booqashadaada koowaad waxaan ka codsanaynaa insha Allah ina subscribe no sarto kidibna aad laagta iyo siina share gareyso intaba laag gareyso siina share gareyso insha Allah casharka ayaan u gudagelinaa waa sida idin sheegnaa waa sheeko u dhaxeeyso libaax iyo bakaylo bakaylaha iyo libaaxa marka sheekadu waxay tahay halkaan ayaan ku arki doonaa ila soo waxaa la leeyahay a cruel lion libaax oo cadaw ama xaasid ah cruel waa cadaw a cruel lion libaax cadaw ama xaasid ayaa lifti wuxuu ku noolay in the forest kaynta every day marka maalin waliba kill wuxuu dili jiray an aid wuxuu cuni jiray a lot of animals maxaa way xayawaano badan waxaa la leeyahay sheekada bilowgeeda libaax cadaw ayaa wuxuu ku noolay kayn every day he killed and ate a lot of animals maalin waliba marka wuxuu dili jiray oo cuni jiray xayawaano badan oo nafta dhaafi jiray macnaha waxaa leena marka dacada animals xayawaanada kale marka dacada animals maxaa way xayawaanada kale waa afraid ayagana way ka baqayeen the lion libaaxa would kill them all inuu dhammaan oo dilo macnaha marka qof kastaba nafteeda ayay kala baqayn jirtay macnaha the lion is marka the animal is dhee xayawaanaadkii told the lion libaaxii waxay u sheegeen waxay ku dhaheen let us make a deal niyo aan heshiis galnay leeyihiin aan heshiis sameyno if you promise hadii aanoo ballan qaada heshiiskaas marka muxuu yahay waxay dhaheen if you promise hadii aanoo ballan qaada erga promise waa ballan qaada hadii aanoo ballan qaada to eat inaa cunto only one animal hal xayawaan keliya each day maalin weliba haddii aadnoo balanqaadi leeyihiin hal xayawaan keliya waa isaga kaa yaabnay haddii aad hal xayawaan keliya inaad cunto maalin walba aad naga ballanqaada then kidib one of us will come to you maalin weliba waxay leeyihiin one of us will come to you mid annaga naga mid ayaa ku imaanaya every day maalin weliba marka waxay leeyihiin niyo ugaarsigii waa naga badisay waana baabi'isay maalin weliba heshiis nala gal hal qof ka mida ayaa annaga ku imaanayo waadna cuni hayne markaas maxaa dhacaya marka waxaa leeyahay marka each day after that markii heshiiskaas ay la galeen ay usoo jeediyeen one animal waxay dhaheen then one of us will come to each day marka then you don't have to hunt waxay ku dhaheen markaas nama ugaarsanaysid erega hunt waa ugaarsasho and kill as nama nadinaysid markaas dabalaan qorshii sounded wuxuu ula muuqday well si wanaagsan third out markii loo fiiriyo fikirkii to the lion libaax libaaxa markii fikirkaas ay usoo jeedeen uu fiiriyey qorsho fiican ula noqday he agreed marka wuu ku raacay but laakiin he also said wuxuu ku dhahay if you don't come hadii aa ii imaan weysaan every day maalin weliba i promise waxaan ballan qaaday uleeyay to kill inaa idin dilo all of you dhammaantiin the next day maalinta xigo ayaan qoorta idinka jara uleeyay haddaad been ii sheegtiin aada meesha ay ugu qaadisiin wuxuu leeyay maalinta dambe idinka jaranta marka sidaas ogaada uu leeyahay waa tahay bal maxaa dhaca marka waxaa ladhaha marka each day after that maalintaas wixii ka dambeeyey each day after that maalintaas oo ballanta la kala galay wixii ka dambeeyey one animal hal xayawaan ayaa winti wuxuu aasan jiray to the lion libaaxa so that the lion could eat it markaas libaaxuna wuu cuni jiray maalintaas wixii ka dambeeyey hal xayawaanaa tegay wuu cunaa then all the other animals were safe xayawaanada kaleo dhanna way ka badqabayeen macnaha way ka badbaadayeen finally marka ugu dambeyntii mar walba sida sidaas loo aadayay it was the rabbitistan waxay noqotay tookadii bakaylaha tan waa tooko rabbitistan maxaa waaye tan waa tooko tan waa tooko it rabbitistan to go to the lion inuu libaaxa aasto waxay ku timid bahasha ninka la dhahay bakayle markaas the rabbit bakaylihii winti very slowly wuxuu u socday si tartiib ah winti wuxuu u socday very slowly si tartiib ah daday maalintaas sababtoo naftu way macda haddoo meeshii tagana waa la cunaa soo mayno markaas so the lion was angry wuu xanaaqay when the rabbit markii bakaylihi finally arrived markuu ugu dambeyn bakaylihii imaaday maadaama uu cabaar soo hadaafay wuu xanaaq macnaa the lion marka angry leh si xanaaq leh oo caro ku jirto
ayuu askid wuxuu u weydiiyey the rabbit bakaylihii waa ayuu late sababtay usoo dhacday waa ayuu late maxaa usoo dhacday wuxuu ku jawaabay markaa bakaylihii maxuu dhahay I was hiding waxaan ka dhuumanayay ama aan iska qarinayay from an other lion maxaa waay libaax kale oo in the forest kaynta ku jira ama juqda jooga juqda that lion markii libaaxaasid wuxuuna idhahow leeyah he was the only king inuu yahay macnaha boqorka kaliya so I was afraid waan ka cabsanayay wuxuu leeyahay bakayle kaartoo la imaaday wuxuu leeyahay waxaan ka dhuumanayay maanta dhan aan iska qarinayay libaax kale oo kaynta joogo kaas oo sheeganaya asagana inuu boqor yahay marka wuxuu leeyahay sababta aan soo daafaa taas marka dad lion said wuxuuna dhahay he was the only king macnaha inuu boqorka yahay so I was afraid markaas the lion told the rabbit bakaylihii ayuu u sheegay libaaxiyaa wuxuu dhahay oo hadda loo imaaday I am the only king aniga ah boqorka keliya hiya halkan wuxuu leeyahay cid kaloo igala talis ma jirto take me eagay to that other lion libaaxaas kaloo sheegays eagay I will kill him anigaa dilaaya qoorta ayaan u guduudinaa iigey uu leeyahay libaax kaloo meeshaan boqorka ah maa jira aniga aan ahayn waxaas waa sheeko uu leeyahay waa taa markaas daraabid ribalayad bakaylihii ayaa wuxuu ugu jawaabay I will be happy aada ugu faraxsanaa lahay to show you inaan ku tusiyo way he lives halka uu ku nool yahay wuxuu leeyahay aada ayaan ugu faraxsanaa inaan ku tusiyo meesha uu ku nool yahay bakaylahaas ee libaaxa sori markaas daraabid bakaylihii led wuxuu u waday the lion libaaxi to an old well ceel duq ah oldi waa duqa ama qadiimiya weelna maxaa la waa ceel ceel oo duqa ama qadiimiya oo in the middle of the forest in the middle of the forest maxaa waaye kaynta bartamaheeda ku yaal the well ceelka marka was very deep wuxuu ahay mid aada u macnaha oo qodo dheer ahay with water biyan ay ka buuxaan at the bottom jiridiis macnaha wuxuu ahay mid aada u dheer laakiin haddana jiridda hoose biyo ay ka buuxaan the rabbit told the lion libaaxiyo wuxuu u sheegay look in the new halkaas fiiriyo leeyay the lion libaaxa leafis wuxuu ku nool yahay at the bottom jiridda meesha ugu hooseysa ceelka ayuu joogaa when the lion markii looked in the well markii uu ceelkii fiiriyey he could see wuxuu ku arkaba his own face macnaha wejigiisa uu ku arki kare in the water biyihii dhexdooda markuu san ceelka u korsaagay wuxuu arkaaba biyihiioo iska dhex arka macnaha he thought marka wuxuu u fikiraba ama u maleeyay that was the other lion kaasi inuu libaaxii kale loo sheegay uu yahay without waiting an other moment asagoon waxba sugin macnaha the lion jumped into wuxuu ku booday the well ceelkii haye an to attack si uu u weeraro the other lion libaaxa kale libaaxa kale oo ceelkan biyihiisa ku jiro wuu siran yahay laakiin waa hooskiisi macnaha uu ka dhex arkaya marka he never came out kama soo bixin all of the other animals xayawaanadii kale oo in the forest kaynta jooga ama jaqda joogay waa very pleased aada ayay ula dhaceen ama ay ugu farxeen with the rabbit's clever trick with the rabbit's clever trick maxaa waa qiyaanada oo ay ku jirto maskaxda zaa'idka macnaha clever waxaa la qofka maskaxda furan leh oo bakaylaha uu sameeyey ayay aada ula dhaceen marka insha allah sheekadii halka ay soo naga egtahay fadlan haddaad ka heshay insha allah si aan usoo badino sheekooyinka noocaana qaybta hoose commentiga noogu soo reeb fariintaada aada umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.